guushaan xaqiiqatan macna weyn leedahay. Bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey, inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qaran ah oo Soomaaliya calanka Soomaaliya matalaya, runtii waa astaan qaran ama national pride, waa simple way oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen. Saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha. Tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah inuu noqdo astaan qaran, uu arko waxa uu matalayo Soomaali inay tahay. Wax wanaagsan hadduu sameeyo waa Soomaali. Marka inaan ku dayano dhalinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladaha isla tartamayaan aysan helin, inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka Soomaaliya. Maria Dad.